kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii Fanka iyo Suugaanta oo toddobaadkiiba mar adiga barteen inaan idiin soo baahiyo waqtiyadan oo kaleeta. Warbaahinta qaranka ayaad ka daawanaysaa ama aad ka dhagaysanaysaan. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti igu ah Maxamed Cabdi Faarax Abwaan Looyaal oo ka mid ah habaaniinta Soomaaliyeed kuna sugan magaalada Muqdisho. Waraysi xiisa badan ayaynu wada yeelan doonaa haddii ay baraali ka noqdo, balse intaasoo idil waxaa ka horeeya marka hore inaan soo dhaweeyo martida barnaamijka iigu casuuman. Soo dhow. Waa dhowahay Xamdi. Waa tahay inta aan barnaamijka u gudagalin waxaan jeclaan lahaa mid ka mid ah kaalimaha Suugaaneed weliba hees ah, weliba ay sii qaadayaan kooxda deegaan inaan barnaamijka ku furto si barnaamijka annaga iyo abaankaba waraysigeena dhuuxiisa iyo macnihiisa aad uga bogataan. Heestan soo qabanayo waa Xulasho, waxaana ku wada luuqeynaya dhammaan kooxda deegaan. Heestana waxaa iska leh ereyadeeda abaankii ag fadhiyay barnaamijka martida ku ah Maxamed Cabdi Faarax Looyaal. Marka heestaas ayaynu soo daawan doonaa ama aan soo dhageysan doonaa, dib ayaynu isugu soo laaban doonaa.
سمين وكدي استحمري وحالك نبت قل يا ذقرن هيدي تدا إلو مذي أكتوي نهينا عيد ماذا حسيل انتيو حوقي سمين وقديق استحمري وحالك نبت قل يا ذقرن عيد الدادة إلو مذي حوقتوي نهينا حساسية كل حاجة
xariga laga jaray marna lama xaqiri karo marna lama xaqiri karo qiimaha badan balse ulajeedka iyo waxa uu ka damacsanay abaan loo yaalay weydiinaya hadaan gudagalo ulajeedka heestan waxay ka warramaysay waxqabadka dowladda federaalka Soomaaliyeed waliba waxay aada u taabanaysay waxyaalo badan oo cusub oo kala duwan sida amniga qaabka amniga dalka amni weyn ka jiro oo wax badan isbedeleen xagga amniga aan ku taabanayo waxaan kaloo taabanayo in hawadii Soomaaliya dib loo soo celiyay oo maanta laga xukumayo airportkeena Aadan Cadde International Aadan Cadde Airport waxaan kalo oo ku taabanayo kaga hadlayay shaqaalaha federaalka Soomaaliyeed shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo ciidamada labadooda inay mushaharkooda bil kasta helaan ayaa iyadana ku qeexayay hey marka adigu waxqabadka dawladdu kala duwan waxaan kala ku qeexayay sida xuska loo xusayo ama astaamihii la soo celiyay talooyinka qaranka ama maxaan dhahayay sida maalmaha xurriyadda loogu dabaaldegayo dhammaan dhanba heegan loo yawaad aragtay bulan leerkii waxa loo riday waa aragtay si wanaagsan marka waxyaalahaas oo dhan ma ku xusayay marka xoogay waxaan yara ma haa horumarka joogtada dowladnimadu leedahay marka xoogay waxaan yara tusayay oo macnaha u hoga tusaaleynaya u bayaaminayay siyaasiyiinteena kala duwan ee mucaaradka oo marmar aada islahaysid mucaarad wax dhisan maaha waa mucaarad moodiyo qaab ay u hadlayaan ayaan marmar yar taabanayay anigoo macnaha sugaantaydu ay qaab kasta u furan tahay misna waa ka yar leexdaa wixii wax taabanaya si qabow oo ma garanaysaa degan oo macnaha micnaheeda wadata ayaan sugaantayda ku turjumaa waa tahay waan filayaa inaa heestaas micnahaas iyo ulajeedku abaanka kalahay aada ka wada bogateen barnaamijkaanu sii gudagalaynaa dadka inta badan abaan looyaan ay ku yaqaaneen anay qudhaydu waa isku qaldaahe naanesta ma looyaan baa mase waa looyaan waa looyaan looyaan baudumesa waa gartay maxamed cabdi faarax abaan looyaan soma taariikhdaada wax naga bar taariikhdayda dadka Soomaaliyeed waxaanba filayaa hadda caasimada hadda in badan ku sugnaa marka dadka caasimada ku nool intooda badan inay yaqaaniin baanba filayaa marka taariikhdayda haddaan wax kasoo yaro qabto anigoo yar baan macnaha fanka bilaabay macnaha qolada ay dhahaan qolada sugaantu macnaha qalinbaawi anoo yar ayaan waxaan ka qaybgeli jiray meelaha aroosyada maxaan dhahayay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka meelaha waxbarashada marka sugaanta qaybaheeda kala duwan sugaanta ama loo yaqaana maansada ama heesaha kala duwan ayaan qaadi jiray oo macnaha maase boolida ama ciyaaraha hidiyo dhaqanka waxaasoo dhan waati aada moo jeclaa waa gartay goormaa markay isku aragtay inaad hal abuur noqon kartid hal abuur waxaan isku arkay sugaanta qalinbaawi waa iska ahaa macnaha heesaha kala duwan iyo barnaamijyada saa uga qayb gala laakiin waxaan isku arkay sugaanta inaan macnaha sugaanyahan weyn ahay waxaan is arkay waxaan ka qayb galay shirkii imbagaati ee lagu soo dhisayay dowladda ku meel gaarka ahayd ee uu hogaaminayay cabdillaahi yuusuf axmed allahu naxariiste ayaa waxaan tiriyay gabay la yidhaahdo saadaal wanaag marka waxaan ka xusuustaa hadda ereyadii waxaan ka xusuustaa
sideed iyo toban keeno sansaan dowladeed baan arkaa sadaradeedii saadaasha roobkana cirkaa laga sifneeyaa sideed iyo toban keeno gobolsaan degmiyo tuulo wafdi soconaysa iyo maalinta khabaro loo saaray diyaaradaha samada amare lagu sadcaalayo iyagoo safiir iyo garaad subax dalxiisaya oo sagal hilaacay iyo cirkoo sax u darooraya ay sidigta deeraan dhashay iyo sulubta geeleena dalkii oo samuulada dhulkoo saac u wada muuqday mar inaan salaan guud ku tago seere nabadooday oo baar cadleyn oo salaxo saana la arkay marka saadaal baan muujinayay maadaama sasaan dowladeed la arkay in dalkoo dowladiisa oo barwaaqo ah in ilaahay cimrigeyga igu simo ayaa taas ayaan ku ducaysanayaa waa gartay marka haddii lagu yaraha ma waxaa lagugu tiriyaa looyaano awaan mise hal abuurkee doora leh walaahay qofku maaha waxaa la yihi soomaalidu waxay dhahdaa qofku waa sida bulshadu u taqaana si isu yaqaana maaha laakiin aniga waxaan aaminsanahay sugaanta qeybaheeda kala duwan inaan macnaha dhan kasta aan macnaha aan aada boqolkiiba boqol ayaan aaminsanahay haddii tiyaatarka qaranku noo furmo oo ma garanaysa qasidi beri ahaan jirtay fankeenu noqdana ani waxaan aaminsanahay in meesha lagu kala baxayo inaan safka horageliyo si wanaagsan waa tahay haddii mar kale ishag su-aal taa u dhiganta ku weydiiyo abwaankii hal abuurku muxuu ku kala duwan yahay abwaankii hal abuurku waxay ku kala duwan yihiin abwaanku waa qaryan ama waa nin u dhammaystiran sugaanta kala duwan ee soomaalida dhammaanteed yaqaan hadday gabay tahay hadday geeraar tahay hadday maasad tahay hadday hees tahay hadday riwaayad kumbileeda tahay hadday shurub tahay adigu hadday buraanbur tahay micnaheeda fahmi kara inkasta buraanburka gabdhuhu leeyahay marka sugaanta qeybaheeda kala duwan qof dhammaystiran ama dhaqanka soomaalida gobollada kala duwan culturekooda ka dhiragsan oo yaqaana aan gelin eex iyo qabyaalad iyo wax macnaha bulshada soomaaliyeed dhibsato inta badan dhexdhexaadka arrimaha maaragtay xamaasada leh waxa wanaagsan oo darosa saadaasha wanaagsan bixiya jidka toosan aboora dowladnimada iyo dhaqanka iyo diinta iyo hanaanka soomaaliyeed ee soo jireen kaas jecel abwaankaasaa la yidhaahdaa halabuurna waa ninka gabayga keliya yaqaana ama maasada keliya ama jiiftada keliya yaqaana marka way kala duwan yihin marka waa nin soo koobay iyo nin qeyb ka mida qaatay markii la yiraha fanka iyo sugaanta waxay inta badan soomaalida aaday u xiiseeyaan waa dad aada u jecel isticmaalka sugaanta qeybeeda kala duwan uu fankuna qeyb ka yahay faa'iido noocee ahay uleedahay bulshada marka waxay uleedahay haddaan runta ka hadlo ama sidi ilahi aan kula hadla xamdiyey fanka soomaaliyeed waa waxa dareenka bulshada lagu kiciyo lagu xusi karo oo lagu caddayn karo lagu bayaamin karo wax kasta oo macnaha qiimo badan ama wax la rabo in bulshada soomaaliyeed laga dhaadhiciyo dadka qaar dadka soomaalida waxay doonaan bay u adeegsadaan mar dagaalkay u adeegsadaan mar gubaabadii u adeegsadaan mar hadday doonaan way isku caayaan laakiin sugaantu waa waxa dareenka bulshada lagu kiciyo dhanay u tahayba marka haddii qaab naaxiyadaysan sugaanta naaxiyad bay leedahay qeyb kastoo ay leedahay naaxiyad bay leedahay marka naaxiyadeeda haddee matala hadda gabay leleya gabaygu wuxuu leeyahy naaxiyad ama luuq lagu gaarsiinayo heesto sidoo kale laxan iyo muusi iyo waxbay leedahay saarka waad aragtay haddii kale waxa isaguna laxan buu leeyahay buraanburka qaab bay leeyahin gabdhuhu ugu luuqeeya inay ku sheekeenaya inay ku luuqeeyaan haweenka soomaalida waa kala labo marka haddii naaxiyadeeda lagu qaado ereyo micnala ku fadhiyana ayuu laga bilaabo waa waxa dareenka bulshada lagu kicin karo ama lagu kasban karo anigu naaxiyada qeyb kasta waa isticmaalaa naaxiyadiisa qaabka ku fiican yah waa ka dharagsanaya marka waktiyada qaar sugaantaada maxaad ku cabirtaa waktiyada qaar sugaanteeda waxaa ku cabilaa horta aniga waxaan ku barbaaray dalka soomaaliya iyadoo bilaa dowlada oo aniga indhaha kala furay aan dowlad lahayn marka inta badan sugaanteeda waxaa ku cabiraa wadaniyada ha wadaniyadan ku cabiraa inta badan dal jacayl iyo dowlad jacayl iyo wanaag jacayl inta badan wadaniyada waxaan uga digaa dadka waxyaalaha xun in macnaha ay ka waantoogaan ay dadka soomaaliyeed waxa wanaagsan taageeraan dowladnimada taageeraan diinta suuban iyo dhaqankooda soo jireenka taageeraan midnimada iyo iskuduubnida taageeraan dadnimada iyo dhaqan wanaaga ay taageeraan waxyaalaha dib u ridaya ama asaagood ka reebaya ama aan dib dhaca ku keenaya inay la tartamaan adduunyada intooda kale ku keenaya inay ka waantoogaan marka inta badan boqolkiiba boqol boqolkiiba sagaashan wadaniyadan kaga hadlaa maadaama wadaniyada kaga heshid dhanka kale haddii aan kaaga dhigo soomaalida inta badan wax cun baa laga xooriyaa
صح markii dhanka abwaaniintana su'aal iska weydiyo waxa la yiri abwaanka horta isagu siyaasi ma noqon karaa horta abwaanku waxa uu ka hadlayaa horta dadka qaar baa waxay u fahmaan siyaasiga waxa la yiraahdo waxay u fahmaan siyaasiga ka beenta sheega ka wax qiyaama ka wax dibin daabiyeeya ka wax booba ayaa dadka qaar baa siyaasi u yaqaana siyaasi waxa la yiraahdaa ka dalkiisa waxa xun uga diga waxa wanaagsan ku hoggaamiya oo qaab lagu noolaan karo ama horumar lagu gaari karo ama qaab ma garanaysa dhibaato keenaya qaabkii macnaha loo dambabasi lahaa ama ka hortag loogu samayn lahaa wixii horumar keenayana loo soo dedejin lahaa oo dadka wadacad lagu jeexi lahaa siyaasi kaasaa la yidhaahdaa marka xaqiiqada haddii laga hadlo abwaanka siyaasiga rasmiga waa abwaanka soomaaliyeed waayo wuxuu tirinayaa suugaan aan dadka qaarkood alifi karin ama ka fikiri karin ama wuxuu tilmaamayaa wax nin kastoo xilhaya ama ama kursi sare haya wuxuusan hindisi karin ayuu hindisayaa horumar uusan hindisi karin ayuu hindisayaa sheegayaa tilmaamayaa qeexayaa tusaale ka bixinayaa wuxuu macnaha u tilmaamayaa bulshadiisa horumarka iyo hanaanka lagu gaarayo horumar lagu gaarayo ama dadka soomaaliyeed ku bulaalayaan ama faa'iido ugu jirto ayuu wuxuu ku qeexayaa suugaan ama kooga tusaaleynaya marka waxaa la oran karaa abwaanka wanaagsan isagaa siyaasi rasmi ah si wanaagsan siyaasigaasaa ku keenee weliga adiga dhanka siyaasadda gaar ahaan suugaantaada ma ku dhaliishay mase ku amaantay oo ma kula garab istaagtay siyaasadda dhanka siyaasadda inaan wax ku dhaliilo inta badan waa ka warwareega si toos ma abaaro de kulley abwaanku wuu iska jirtaa inuu marmar waxyaala dulalmaasiyaa jira adoo wixii dhaliilaya dadku aysan kuwa fahmayn marka way dhici kartaa qaab dulalmaasiya inaan macnaha marmar aan qac ka siiyo laakiin siyaasadda suugaan ahaan si toosa aan qof uguma weeraro dhaqanka abwaankana maaha waa tahay gabayada iyo maasada keebaad aad u jeceshaa gabayada iyo maasada waxaan aad u jecelay gabayada gabayada maasadana waa jecelay labadaba waa jecelahay dhanka kalena waxaa jiro heesa aad samayso oo kamid ah hal abuurnimadaada si wacan hal iyo labo maxaa nooga sheegi kartaa heesaas heesahan sameeyey hadda waxaa kamid a xilligii kumeelgaarka 2012kii waxaa sameeyey haddaan wax kasoo xuso xilligaa laba heesood mid waxaan kaga hadlayey maadaama dadkii soomaaliyeed intay muqdisho ku shireen dowladnimo kusoo dhisanayaan kumeelgaarka lagaga baxayo waa alxamdulilahi rabbi alcaalamiin baay marka hees aan sameeyo kooxda dheegaan qaado ayaa jirtay aan leeyahay shirka dhaabadiisi iyo rood maanka lagu dhigay ciidayda dheemanaya laga furay dhulkaygii waa ku dhaadanaynaa dhalinyariyo waayeel dhinacyada dadweynaha yaa waa soo dhaweyna waa ku dhaadanaynaa marka taas waxay ahayd heesta rood maanka kooxda deegaan aan qaaday hees kalena waxay ahayd haweenka soomaaliyeed maadaama haweenka soomaaliyeed abwaan ahaan annaga hiil naga mudan yihiin midna dhashay iyo mid noo dhaxday iyo mid noo dhalatay iyo midaan dhalay ay yihiin hees aan ugu hiilinaya haweenka soomaaliyeed ayaa jiray aan leeyahay marwada ii dhaxdiyo midaan la dhashiyo dhabteeda midaan ku koray dhaaxayna barbaariso dhallaanka markaan ahayn dhib iyo hawl noo marte haweenka dhankooda iyo xubnaha lagu dhaaran karo xilkooda bannaan u dhiga maxay haweenku maalin kasta la cabanaya horta xilkooda xilkooda halkaa iska dhiga marka taasna waxaa qaaday kooxda deegaan kooxda deegaan waa gartay dhanka gabayadaada u imaanayaa gabay waxaa jira dan iyo taageer ujeedo noocee ah ayaad ka lahayd gabaygaas dan iyo taageer waxaan ka lahaa iyana shirki rood maankaan ka tiriyey xalane waxay ahayd 2012kii 6 December ayaa xalane waxaa lagu qabtay shir caalamiya oo dowladdii TFG-da ahayd kumeelgaarka ahayd iyo maxaan dhahaayey maamul goboleedyadii xilligaa jiray sida xilligaa waxaa jiray Puntland iyo Galmudug iyo Sunnawar jamaaca markaa kasoo qayb gashay iyo beesha caalamka ayaa isugu timi xalane marka xilligaas ayaan dan iyo taageer tiri waxaan lahaa dadka soomaaliyeed baan dalyeed bad kula hadlay waxaan lahaa dowladnimada inaan taageerno waa dantaa ku jirta marka danta taageera dan iyo taageer marka halkaasi ka timi marka haddaan gabaygaa wax ka xuso wuxuu ahaa waxaan ihi qarannimada maantay duntay iyo dowladnimadeenna dhexdaa looga dhacay meelihii noo dihnaa jiray dhallinyaro da'doodii yartahay sharafna loo daayey dugsiyada kuwii dhigan lahaa maadiga iyo diinta dhaaxaa dugaag cunay markay bada ku daateen raggii wada dalway iyo maatadii dalagu luufluufay deriskii colloobay iyo bulshadii laysu dacareeyey isku diirka soomaaliyeed dan u walaaleeya kuwii calanka daadihin lahaa dib heshiisiiya amnigoo diyaar loo noqdo iyo ciidamada duula
daraawiista iyo booliska oo wada digtoonaada dardar geliya xaalkeenu waa dan iyo taageer dadka ciidanka soomaaliyeed shacabka oo duuban dalka kiisa jooga iyo midkii dibad ku raaraaba dardar geliya xaalkeenu waa dan iyo taageer marka taas waxaan kula hadlay waxaan lahaa aan dardar gelinno dowladnimada iyo hanaanka dhismaha aan ugu gurmanayno oo macnaha la iska ilaaliyo wixii wax u dhimaya ama dhaawacaya midnimada iyo dowladnimada la yegleelayo marka taasaan kaga hadliyay waa tahay waxaa jira iyadana gabay kale oo aada u caan baxay oo la yidhaahdo silsilada baloole taasna iyadana maxaa nooga sheegi kartaa silsilada baloole haddaan qayb kasoo qaato silsilada baloolley shacabka soomaaliyeed waxayba u bixiyeen madaxweyne bandhe bay dhaheen gabaygii bandhe bay yidhahdeen moogtahay gabayna maha waa maaso marka silsilada baloolley buu qayb ka yahay marka waxaa la yidhahdaa iyada waxaa qaybteeda lasoo koobay waxa la yidhahdaa maasada baloolley marka maasada baloolley waxaan kaga hadlayaa waxyaaba fara badan marka hore waxaan salaamayaa dadka soomaaliyeed marka xigta waxaan xusayaa dhaqanka suuban iyo diinta islaamka iyo nabigeena calayhi salaatu wasalaam marka xigtana waxaan kaga hadlayaa siyaasadda adduunka ku dhaqmo iyo nabadda adduunyadan kaga hadlayaa waxaan kaloo kaga hadlayaa ku xijinayaa sagaal qodob oo marka aanu arka inay muhiimo tahay oo aan madaxweynaha qaranka maxamed cabdillaahi farmaajo iyo xasan cali khayre ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo golayaasha kala duwan inay diiradda saaraan oo indha gaara ku eegaan aan lahaa intaasoo qodob waxaa laga qabto ayaan ku tilmaamayay waxaan kaloo ku xijinayay xilligaan dhisnayn dowladdii dhexe aan awoodda lahayn dowladihii aan caawinay afrikaanka u badnayn dowladdeenii dhexe awoodaad markay burburtay qaarna dibindaabiyeeyo iyo qaar macnaha abaalkii wuxuun ka soo celiyeyo iyo kuwa dibindaabiyo noogu daray ma meeshaan abaal ka sulinay waxyeelle noo geystay bay isugu jireen ugu dambeyntii waxaan kaga hadlayaa waxaan xusayaa dowladihii na taageeray markaan dowladnimada soo kabanaynay ama aan soo noqonaynay dowladihii wuxuu naga taageeray wax kastaba ha noqoto marka ugu dambeeya waa ducaynaya marka haddaan bilaabo haddaan gudagalo waxba yaana hadalka kusii badin haddaan gudagalo waxaan leeyahay marka hore bilow bayd bismillaahi ee nabad marka xiga baloolley marka hore bilow bayd bismillaahi ee nabad marka xiga baloolley sinjigii layga beeriyo dadka aan boholyada u qabo kuwa badanka xoolaha baadiyaha ku haystiyo kuwa beereleydaaya tacabkoodu soo baxo bender intii ku nool iyo beled kasta oo magaalo ah milatariga boodiyo booliskiiyo asluubtiiyo nabasugidda baskale bender intii ku nool iyo beled kasta oo magaalaha soomaalida badweyntaa salaam baaxad weyn iyo baaq baan u dirayaa baryadada islaamka iyo marka hore bulshoy nabad marka xiga baloolley barakada qur-aanka iyo waxa diinta lay baray inaan boqorka caabudo nebiga uu baneeyey iyo aan baxsanaha rumeeyaa boqoran hooyaday iyo aniga baashahay dhalay waalidkay barbaarsana baari aanu noqono dhaqanka iyo burraanta iyo calankaa buluugga ah baxsan dowladdeeni iyo bi-ada aan ku faanaa siyaasadaha berigana badi waxaan odorasaa beri wixii imaan kara dowladaha isbidayaa hadba qolay burburiyaano berya laga shaqaystaa aniguna burhaan sale nabad lagu baraysiiyo si barwaaqo loo helo baaq waxaan u dirayaa baalaha adduunyada bahwadaag maraykana britain iyo reer yurub putin inay heshiiyeen suuriyana badbaadaa dadka qaar la beegsaday iyo laga baydho falastiin annagana balaayada iyo bamkana laga daayaa dad bulaalinayaan baadka intaan dab lagu qaban oo saddexaad bug nagu dhihin bili aadankoo dhami dadku laba u kala bixin tala birimigeydaa ninka beerdareeya mar kaluu baafin doonaa afartaa ba-dii gabay bayan hadalka ma u idhi sida bogasho cawleed oo ka onkaday baraysada baalqaadka maansada marka xiga baloolley baahida sagaal qodob bulshadu fiirinayaan iyo qaar kaloo badan madaxweyne baabi'i kow burburkii markuu dhacay badda iyo turaabkaba niman boobaba jiro bililaqada qaayibay faragelinta beladaa madaxweyne baabi'i taa waxaa kasii ba-an waxaa jira basaasiin calankaa buluugale iyo ciideenna bilicdale xogta intay ka bixiyaan u bandhiga shisheeyaha ku dhex jira bulshada idilbahdil iyo daciifnimo madaxweyne baabi'i taa waxaa kasii ba-an waddanka beesadiisii lacag soo baxdaba ma leh kunkii oo bidhaan gabay baa laga helaa bakaaraha warshado baahi loo qabay iyo barakadiisi loo helo musuqmaasuq baahi iyo saboolnimadan belada madaxweyne baabi'i taa waxaa kasii ba-an beenlowayaal qaran baabi'iyayaal qaran barakiciyayaal qaran dhaqanbi'iyayaal qaran bahbahle iyo afniishaar iyo boolicunayaal isu baaqa baa jiray madaxweyne baabi'i taa waxaa kasii ba-an federaalkan belada ee birta iyo isbaarada ee boogta iyo qabiilka ee nimo calal la soo baxay walowsan barako keenay madaxweyne baabi'i taa waxaa kasii ba-an baylcaddii dalkeeni iyo barbaarta way tahriibtaa si wadaniyad loo baro hadba xilalka soo baxa ha u badin diyaas bare madaxweyne bandhe
تروب كبولدي سنة بارك أتكلم هاي بقرتوية دي سي اسمي كان هبال مرن أنت هو قاعد بعشوه يحب دامن هاني ذا بالله يرقولان كي يتم الله حفظك أبوها بير دره كوجو أفر تابع دي قبل بيان هذا الكموري سيد بقول شعوري أكون كذي بري صدا بالغات كم صدا مركح يقبلولي أنا أقول بير مذا أنا هي بريج أفريقيا ديجو وبرجع أود الحين أنا أقول بير مذا أنا هي بريج أفريقيا ديجو عيدا بأحد وين البرتغي صلا قبل قبرين على هانشري كوي عم بوضوا أكبي أو بلابي قبلني هذا يسحب كي قبولين وحنا عايزين إيه بحين صوت أفريقيا نبرانية بقوم قوي يالقرن كوا سمعلك صوب حيو كارين تود بوحيي بير كانوا كوجناه وحن أقول بدلي نامدين أقول بقاتشان بعرقك إسلام كي إنه أرض قام بفتحي هي جيسي صوب حي صومالية برا بلا ضعابنا قمضان أفرت بعدي قبل بيان هذا الكم وودي سيد بقول شعوليد وكون كذي بري صدا بعلقات كم مع صدا مركحي قبلولي برج إيه هالجميال أنت بلدنا صوم راي بلد يوناك بدن أبو وقت الوق راي بالشيء هاي مبرتين أحمد جوري بهدي سيويلش يبردو دمي بيت كي إسلام كيو بلد كي دفاعين بري جاو حليري بيت كي كسرعين إني قف صدان طبعا صومالي باك الدفاع لي دفاع صومالي كسركو واحد دفاعين إن بيت كي روك بركيسين دفاعين مركو حين أحمد جوري بهدي سيويلش يبردو دمي بيت كي إسلام كيو بلد كي إسلام كيو بيت كي دفاعين يجونا برايا رح برتك دراويش طلق إني بدباسين تاو حبيان وآه طلق قارلا بوبي علي بيستين كباشا إن معود الله يبضه كوي دمع عود باتشي أو أبرير هير يروب بفتل بضا قيدي يكوى وران كبودية برلباح دا ودنشري برغدي كوفي لاندلي ما إلا وين بارلقا بستيال عدالة إيا سنتي بوفيس كاحيد قال عدي بالليدي يحرمه إلا بيكسدي باليما دادكي نايا وحي مالكو بابا أي بابا كي تشد بالي ما إلا وين بيرنجا مقدونا ولي لقى ما بحين بيلها مدوبية محكمة الله بيكسر عطسي بحل مجين بعد جوابي نادي ما نولي باقي أشره برشي إيه هالجمع يالين يعني تبلانا صامري بلدي وناك بدن بوقت تلو غري برشي هاي ما برتين برس كويد برشي هاي ما برتين هجر كبير ياشي بعسدي جم يستها هجر كبير ياشي بعسدي جم يستها برسامي رجيسي بحسن حواتك يا دكتور ما برتين برشي إيه هالجمع يالين تبلانا صامري بوقت تلو غري برشي هاي ما برتين صدق هي طوانك صباحي بلدع إسوا إلا حرني ماذا بيان كأي علن كأكو بيجنا باليماتي هيدية بلدع أبيال مدن حرني ماذا أبا أبي على بر القرآن ليه صدق إن عضو بحسن حسك ودون بناية هاي إن عض بركة شيكتان يدعها كلب خيالنا حد بتشيل كصباح دكسي هذا حلو برا وحلو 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 معنا تاريخ على حسوسية أفرت عبادي قبل بين هذا الكمود يصير بقول شعب ليه تكون كذا بريستا بالغات كما سد مركح قبل لي ودعينا يا مركح عليه صنالي وبرواقع إذن بحد ويني يقول اسمه برجيل دو مرمر إني بشارة العلماء برهان العمر يقول باقان أنا قلنا بقولها بنك عرفة أنتو بردي إسلام كي بيت بلد كي إسلام كي أنا كده عايز تبيت كي رب جيبان بريا يا مركب واحد عايزنا يا مركب بقول لي هالخاسك هو قضاء هو عقرت وعقب سلسلة هذا عجيبة مرك إياه هو ماسو ترك غار حقولي إن قبل يقولوا لي ورب بقول لي ماسو إيه عارمنا أنا أنا مدة صومالي عارمنا أنا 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 فاسينه قبل يجرار يشيفته بس كه خلدن سوانت اللي تريه حقولي إن قبل قبل هبل مرك حال روا إنه قبل يق يجرار ك يماسو يشيفته إنه كلا سعران مرك سلسلة ده بقول لي وماسو سلسلة ده بقول لي مرك وماسو سلسلة ده بقول لي كم يتعامل مرك وماسو ماسو ده بقول لي هدي لصو كوبه مرك عدد كسم على أساس هنوشي كان أي سنقبل يا حين ماسد بقول لي تاعي الشعب كنا وحيو بحير مدح وين بان لي حلك كلمة كسر قاتل وأكون رحسن هذا الشعب جاي مع بحين طب بحير عاد أنا بقول لي بان وقوم قدر لكن بان لي بلير هذا ماسد واقعد ماسد بان لي سجان تقول لي مقول هذا الشاعر ضدك عاد مثلث أما بولشري عاد عادي هو هلس أو أفكي أوتا وأكون هذا الشيء يجو وما ترى هذيك انا دنكينا وحي اللي دين كره وكينا ها ها فاكرت ابوانك معارض محافظ من خنكا واحنا معارض كرا او معارض وايلويان او كلا سواء محافظ هرت قف بلا ادنا محافظ ما نغنى معارض ما نغنى سي ولا قف ميل كثير دقنانيه سي ولا ما جرت لكن وحا يري حبون أبوانكو هادو حتى معارض نقنيو إنه معارض معنا هدول الناس يا نقطة سيف فرح قالوا لي أوكي وحش يجي سيد سيد ضبط بوسيك تي يا
لكن معارض سياسي وحوي رري سياسي أنت قارك وحوي رري أبوك والله في عيني هاي وايو داو عمي قارسيني سه ها لكن سوغان هذا أنا كل عبت ولي ما كتر سي شعيلك كالين سوغاني أما وح ما كعبر سي ها شعيلك شعيلك اللي يران كهلايا ها تعيلك تعيلك وحاشره مر مر بها صح تعيلك قرا هرتو ادوك تياتر كينو صرين وصن فرنين سي ولايك فرصه كلو ذهبي واوين ما ان الهلين او انيغو سفرده ديبد انا وما بخو ما غرانيسا ودنكو برواقا 18 غوليسه غوشي اني ولي ما ارق واد ارقت ودنكو خوغي ولي ليسو اسمو غدبن مركا خيلغا لهيلو 18 غول برواقا دولتينو كو ودا تليسو oo magaranaysa ee isu furan xilligaas ayaan intaan gobolada tago saxaylka bilaabaya heesaha saxaylka laakiin waxyaalaha ka idii way jiraan waa gartay mar safar kismaayo ku tagto somayeen haa kismaayo mar safar ku tagay waxaan ka qayb galay ee bandhigga bugaagta carwada kismaayo waa ka qayb galay haa kismaayo book fair haa kismaayo book fair waa taa ee ugu dambeen maxaa tala ama waano ah aadna soo jeedinaysa anaga ee baahdi fanka ee suugaanta baxda fanka iyo suugaanta waxaan u soo jeedinayaa horta dhalinyarada fanka iyo suugaanta ku jirta waxaan leeyahay awl wadaniga aan badna laakiin mar hadii dowladnimada ay caga dhigantay xaaladeena maanta ay tahay 100% aniga heesaha jacaylka ugu badan hadaan bilaabaya way iso doonan karaan wixii heesaha jacaylka raba qofkuna markuu degan yahay ayuu wax bilaabaa marka taas horta taas aan ka leeyahay haduu fanaan rabo inuu calaacalo calaacalka u dhisi waa dareensiinta cayilka kamid ah marka daadiska qudheedu daadiska ma fiicna laakiin mar mar xiisa leedahay jirta laakiin hadii awoodid waa la wadaagaysa soma me hadii aan awoodo marka ay yara mid noqoto mid xasaasiyad leh oo macnaha bulshadu jecleysan karaan marka waa la wadaagayaa dhalinyarada kale iyo abwaanada kale oo Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa hadda maasadan aan tiriyay maasada Baloolay waa silsilad furan aan ugu talagalay inaan bulshooyinka Soomaaliyeed ku wacyigeliyo marka waxaan rabaa abwaanada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa wixii aan ka tageyna inay iyagu dib ka soo sheegaan waa silsilad furan marka waxaan rabaa silsilada Baloolay inay mid dhamaystiran noqoto anigu kii bilaabay aan bilowgeeda lahaa laakiin waxaan ka codsanayaa abwaanada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan wixii anigu aan xaqiijiyay ama aan sheegayna ay macnaha igu taageeraan wixii aan ka tagay oo garanaysa aan baal mareyna inay soo qaataan oo bulshada weynta Soomaaliyeed ku wacyigeliyaan si wanaagsan abwaanadana saasaan macnaha ka codsanaya ugu baaqayaa ummada Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa dawladihii inagu aynu xilligan dhisnayn ciidamada aynu u diri jirnay oo aan caawin jirnay ayaa maanta qaarkoodina ka horreeya marka si aynu u soo koobno oo waddankeenu horumar u gaaro hal taageero dawladnimada qofkii dhaliil arka ama dhaliil arkana dhaliisii si ma garanaysa si ku haboon ha u sheego laakiin dawladnimada hal taageero dadka Soomaaliyeed hays cafiyeen waata aad oo maasanta waa kaaga mahadcelinaya ugu dambeyn ya salaamaysan ugu dambeyn waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamayaa waxaan si gaar ah u salaamayaa hooyadii macaan oo ku sugan gobolka Sool waxaan kaloo salaamayaa heladeeda iyo dhammaan qaraabadeeda oo ku kala sugan dal iyo dibadba aad baan u salaamayaa walaalahay adeerada abtiyaashay oo dal iyo dibad ku kala sugan waan salaamayaa waxaan kaloo salaamayaa asxaabtayda gaarka ah saaxiibadayda dalka iyo dibadda ku kala noon oo ay ka mid yihiin abwaanada Soomaaliyeed iyo fanaaniinta Soomaaliyeed iyo wariyayaasha Soomaaliyeed ee raadiyo Muqdisho iyo telefishinka qaranka adiga ka mid tahay waxaan kaloo salaamayaa ummada Soomaaliyeed meel kasta ku sugan tahay dal iyo dibad waxaan kaloo salaamayaa fursada uga faa'iideysanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan kaloo salaamayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda mudane Xasan Cali Khayre waxaan kaloo salaamayaa labada gole golaha baarlamaanka iyo golaha aqalka sare iyo golaha xukuumadda waa salaamayaa ugu dambeyn waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ku sheegay waxaan leeyahay Soomaali weyn ha noolaato waa filayn intaas in ka badanba in dushaada ay ahaato gudahaan barnaamijkii fanka iyo suugaanta toddobaadka marti ku ahaay Maxamed Cabdi Faarax Abwaan Looyaal ayaa halkan idinkuga keenaya barnaamijka
مرتين سيدا كوغو شاقوا أبوان لويال وحان أمها العلينة يا كامرمانة برامج كدوه وكمي ليها فؤاد محيدين قليل دادر هارون فرصم مدانا موسى عبد عبدالله عنيقو حمد عبدالله حسين تبينتي سو صارستا يلا هاي سيقار يسوقودنا وحا أمها العلينة يا قولها أبوانة دا الصومالية وغوها رأيو قدومي هو دا أبوان حرس محمد يوسف نوت قلية تدوات كدام بيس Don't tell.